وديو سيدي مويال نركو قرنو سيدي بانجور فها وقال نتك مرودي قهر كميدا شعبك كنور ديك مدا هتاكال والله دحمر بي مكرفون كوارف تي في ايام ويديني اللي بس والو دو دقن ها او كلا اها كمو ها او جاس كيو هري اي رتبيش عيسى اي سيدو كلا يسو عيش لباد او اهيد marka loo eego dhinaca xeerka ciisaha gacanta bidixda iyo gacanta midigta keeba magbadan iyo sababta qaar kamid ah shacabkii su'aashan nooga jawaabay hadaladoodina waxa kamid aha aan ku soo dhow war tv magacaagana hublo ah waan dhawaa wariye war tv oo ku dhawaa magacaygu waa bilaal aan sidee do aragta aan waxaan ku diininaa gacanta bidixda iyo gacanta midigta marka xeer ciisa loo eego midkeeba waxa magbadan gacanta bidixda magbadan midigtuna waa taa bidixdu waa 16 iyo 16 taa midigtuna waa 16 ee ogaas ku horeeyay beesha isay maad garanaysaa magaciisa bay aan waxaan ku maqlay de say aan maqlay waxa weeyaan de ogaas xasan ma xasan war tv aan waxaan ku xawdiin midigta iyo bidixda marka xirga isay loo eego labada gacmo midkee magbadan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan magbadan bidixda gacanta midigta waa 15 gacanta bidixda waa 16 isha midigta waa sidaa oo kale waan yiraa waa 16 waa 15 midigtu dhammaan lixda aad arkaysaa lugta gacanta isha midigta waa 15 dhammaantoodaba marka kale waa 16 oo taasaa magbadan bidixda weeyaan marka xeerka ciisaa loo eego bidixda magbadan waan ku dhowahay warf tv magacaygu waa daahir meedhana geedi magaca ugaaskii ugu horeeyay beesha ciise ugaaskii ugu horeeyay beesha ciise waa ibraahim makaahil su-aal kalaan ku weydiinna waa maxay danay midigta bidixda midkee mag badan marka xeer ciise marka loo eego midigta iyo bidixda waxaa mag badan bidixda sababtuna waxa weeyaan bidixdu waa gaashaan midigtana waad ku weerartamaysaa marka gaashaanka maadaama ood bidixda ku qaadanaysay saa darteed baa lagu magbadi magteeduna waxa weeyaan waa 16 ilaa 15 15 waa midigta 16na waa bidixda gacanta bidixda mag badan lugtana lugta bidixda mag badan waxay dheer tahay hal lugtuna hal bay dheer tahay gacanta bidixda mag badan gacanta bidixda ayaa mag badan lugaha lugta bidixda mag badan ya labada indhood xitaa liftigii waasada ya labada indhood liftigii waasada ya waxa weeyin eg mid waxay noqotaa 9:13 magacaygo saddexan sikiye reega xaaji waa ku dhownahay waruf tv waxaan ku weydiinaynaa ogaaskii horeeyay beesha ciise iyo magaciisa haddaad allah mustacaan haddaan isku eego ogaaskii horeeyay beesha 12 aqale ciise waa ibraahim makaahil xasan aye su-aal kaloo dhaqan weyntana midigta iyo bidixda midkee mag badan maasha allah su-aal taa ka fud horta weligii ma soo mariba bidixda ayaa mag badan oo waxaa lagu magaa waa 12 halaad bay la tahay midigtiyadu waa 6 bay ka hoosaysaa dad badan ayaa su-aashani isku dayay laakiin qaar way saxeen qaarna way garan waayeen jawaabta laakiin labada su-aalood jawaabahooguna waxay kala noqonayaan ogaaskii horeeyay ayaa yeelata beesha ciise wuxuu ahaa ogaas ibraahim makaahil sidoo kale jawaabta labaadna waxay ahayd gacanta bidixda iyo gacanta midigta keeba mag badan waxaana mag badan gacanta bidixda sababtuna waa inay gaashaan tahay magta gacanta bidixda waa 16 halaad halka ta midigtu ay tahay 15 halaad oo waxay is leeyihiin hal maxamuud cali maxamed waruf tv degmada hadhagaal sidii bangor fahawad
سيدي بو قوشوا دوكو قوليه